كسر نوو برنامج ترتك أذيق بلشدة وطرتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti wacan oo wanaagsan roobadaan kariim dhammaanba daawadayaasha barnaamijka ku taxan ee sida tooska ula socda waa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo soo qabanqaabiyay bankiga caalamiga ah Premier Bank isamarkaasina bisha barkiseen rabaantaan ugu talagalay in dadweynaha afka soomaaliya ku hadla iyo guud ahaan dadweynaha kale caalamka ku sugan ay ka faa'iideysaan waxa barnaamijka toddobaadkan ku tartami doona labada jaamacadood ee Francis Fanon iyo jaamacadda New Generation waa laba jaamacadood oo waaweyn oo runtii caasimada Hargeysa ka tirsan labada jaamacadood waxaan si toos ah ugu dagali doonaa bal adeega bulshada ku tartami doonaan waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka qaybta horeysa ee tartanka New Generation iyo Francis Fanon waxa hadda soo galay xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Francis Fanon Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh anaka ah ardayda Francis Fanon University maanta xagga waxaan u joognaa inaan qayb qaadan tartanka adeega bulshada uu maalgeliyo bankiga Premier Bank waxa iyaguna hadda soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation bismillaahir rahmaan rahiim anagoo ah ardayda jaamacadda New Generation waxaan ku tartamaynaa barnaamijka adeega bulshada oo maalgeliyo Premier Bank waxaad ku tartamaysaan waa tartanka adeega bulshada oo ay ka qayb galeen jaamacadaha ardayda jaamacadaha dalku in runtii waxa aad sameynaysaan adeeg bulsho ayaad sameynaysaan adeega bulsho laba tiim baad kala tihiin oo laba jaamacado ka kala socda cidda ku guuleysataa waxay u gudbaysaa wareega labaad cidda ku guuleysataa waxay u gudbaysaa finalkii halkaasoo lagu kala badin doono barnaamijka waxaa maalgeliyey sidiisa Premier Bank waxaan runtii imika rajaynayaa inaan ku wareejiyo waxaad ku tartamaysaan Okay, you know akhri hadda tartanka adeega bulshada waxaad ku tartamaysaan in dugsi ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba aad dayac tirtaan oo aad ka dhigtaan meel waxbarasho ku habboon lacagta aad haysataan waxa ay ku jirtaa bushqada waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaabmaysa marka warqadda laydiin dhiibo okay hadda laga bilaabo waxaad haysataan 24 hours baasitaan hawshu waa idin bilaabatay tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon ayaa waxa ay hadda qorsheynayaan maaraynta howlaha laga rabo iyagoo islamarkaasina doortay guddoomiye cusub islamarkaasina kooxdoodana u sameeyey magac cusub maadaama arrinka laynoo dhiibay la doonayay magaceedu inay iswaafaqaan si fiican arrin dhinaca ka yar taabanayo magac dhinaca ka yar taabanayo la idhaahdo haygabin oo isleeyahay way iswaafaqi doonaa waxa laynoo dhiibay tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna qorsheynaya sidii ay u maareyn lahaayeen adeegyada laga rabo inay u fuliyaan bulshada islamarkaasina waxay sameynayaan wadatashi ay kula baxayaan magac cusub waxaanay doorteen gudoomiye magaceenoo kale ka warama magaceen hadeen u bixino kan kaar ah arrintan hadda aan arrintan han magaca runtii waan ku qanacay kan sidoo kale ama sidoo kale waan ku qanacsanahay magaca bas waxaan bixinaynaa kalkaal gudoomiyena kala xamsa kala isaga noogu weyn inuu ma isoo waa hay kalkaal wax laga qoto magacaa gudoomiye kaliya la shaqo aan ku yar labade ma ilaahay way insha Allah la gudubiya boos ku raacay insha Allah way aad iyo aad u mahadsantiin xalka aad dhigteen marka istaadkii labaad baa ku xigto ah in aan doorano gudoomiyaha saddexdeen qofka gudoomiye noqonaa waxa jecel la gudoomiye ka dhigana Axmed
falanqaynti ay sameeyeen kadib waxa ay tartamayaashu u dhaqaaqayaan hawlihii ay qorsheysteen waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan. markana waxa tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon waxa ay bilaabeen raadinta ciddii ay adeega u qaban lahaayeen. Geestoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna bilaabay raadinta ciddii ay adeega u qaban lahaayeen. tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon waxay la kulmeen mas-uuliyiinta dugsiga ay dayactiri doonaan. geestoodana tartamayaashii iyaguna ka socday jaamacadda New Generation waxay iyaguna la kulmeen mas-uuliyiinta dugsiga ay dayactiri doonaan. tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon waxay eegayaan duruufaha iyo xaaladda ku gadaaman dugsigana ay dayactiri doonaan, bal aynu eegna sida ay ahayd xaaladiisu. markana tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation ayaa iyaguna waxa ay eegayaan isla markaasina fiirinayaan bal siday tahay xaaladiisu dugsigaasi ay dayactirka ku sameynayaan, bal aynu eegno. tartamayaashii ka socday jaamacadda Francis Fanon waxay bilaabeen inay gudagalaan hawlahooda isla markaasina ay dayactiraan dugsigaasi. dhinacoodana tartamayaashii ka socday iyaguna jaamacadda New Generation waxa ay bilaabeen fulinta dayactirka ay ku sameynayaan dugsigaasi. tartankan waxaa lagu magacaabaa tartanka adeega bulshada. annagoo waxaan ka soconaa jaamacadda Francis Fanon, waxaa tahay shaqadayadu inaanu rehabilitation ku sameyno iskuul baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaad arkaysaan afarta wood barbarooyin kala duwan yihiin. Halkan waxaad arkaysaan maxaayadaha ku yaalaan kubadi, halkan waxaad arkaysaan inay ku yaalaan bahalkii daayeer iyo kala duwan waxyaabaha. Sababtuna waxa weeye wax kale maaha in maskaxda ciyaalkan ku mashquulino oo ciyaalku intii ka duwan carruurta kale wax weyn. carruurta kale mentaligoogu waa sax, laakiin carruurtan kale mentaligoogu sax maaha. Waxaanu soo gabagabeynay muddadii naloo qabtay oo ahayd 24 saacadood. Waxaan kusoo gabagabeynay waxqabadkaygii ahaa muxuu ahaa inaan dayactirno iskuul ka mid ah iskuulada dadka baahiyaha gaarka qaba, kaasoo aanu dooranay inaanu wax ka qabanno iskuulka dadka aragga naafada ka ah. Waxa kale oon u mahadcelinayaa qolada Brank Ban oo hawshan
أديك بلشدة كدم بيسي واحد قالوا إنه ما حد علينا يا أرضي ذا ما شاء الله قيمة عليه جامعة فرانكس فانو أو يجونا إيه هوشان إيه ما شاء الله سمسي إنه نقطة ما شاء الله سبرايسكا إيه الحمد لله إله ما حد له إيه دمان مركا هالكن وحويا سنتر كايجي وحويا سنتر كم حليلة هاي قبل يو تعاون جروب أو لوگو ادی وعروت باهی هکار که آله اوتیسم که یو کلی که دنبه او لوگو اگه ادیگو محیط این دلایش تا ادیار. واحد گل رنتی آنوم هد نقیا بنگیگا پریمیر بنک و رنتی مشروع عن مال جلیی ترتن کن اردید آه اردید نو حکر و حنور رچینی هدیله های لحظه این نقدان کوی ترتن بی کوچیره آن ترتن کن کوگول است و حقبت کود نقدان و حقبت کیو گفی عنا. بسم الله الرحمن الرحیم. ما أنت أروح نسوده ويننا، وحقبت بلادن ويفلينا يان أرديدا إن جامعة نيو جينيريشن مقالة هرجيسا، ورنتي إن وفنكي ده بحنا يا بريمير بانكا، بنكي جا عالمي جا بريمير بان، أرديدا يا مملكة يا بريمير بان، أتبع نسوده ويننا وحقبت رنتي إدي ديلالة وأبو رايح رجيو مستقبل. حقبت کاسو آ این غیب کمی دا این دوکسیگی ای خوبرنی این اردید باهیا گار که ارگا این مان تلوگو سامینی دا یعتر بلارن مرکن و حمدش سوگلی ترتمیاش کس عده چه معده نیو جنریشن بسم الله الرحمن الرحیم آنگاه مگ عایقی های کلکال فرانتیار اکشن تیم کنست عنی چه عده نیو جنریشن حاوشه این نادر تی چه این کنات ترتمی نه ترتکن و دیگر ارمه بلشده شغلة أنا قبل إن إلى نظرة وحى هاي كنا مجاونين إن أنا كده يعترن مدافر لاتن ساعة ضاع هل سكول أو إلا يهندت كده سأبيله تجا أما باهيها جار كعلي كديب وحى أنا وحى أنا قان صنعنا نجودهان صور نحكت نومهم كأه مرنا ندمان سكول ذا أي كديكتان أنت أنا كده جاري كنا ده كباهيها جار كعلي كديب وحى مرنا إلا أفر سكول أو سوتشر أو كديكتان ده كا أرجع نافذة كأه يهندت كده جاها نافذة كا كديب مركان حقتي صور نيس سجال كابين ما وحي مرة بعد جروب كوضا فريستان أنا وقف في سنة وقت كابين لأن سيجي إن أنا بسكاس كرنا كلا دورنا أنا باهية هاي سكول ده سكول كستان صور مرنا وحي سكول ده إن أنا وغيران لكلنا معلمين تا أما لحد إنه قار أرتيد كم ده يو وش مانة سكول كشوقي وقدام بين لما أنتم مركان صور مرنا وحي أنا كوكان علينا نقادنا سكول كشيخ مدر إن قريب تاي كل كتان تك أرجع نافذة كا سكول كا وحي وقوم مهم سنة كدورنا وحي وها دور شيء أو كوك كم ده هايين dadka baahiyaha ee dadka leh dhibaatooyinka aragga naafada ka waxaanu ka ku dooranay in iskuulku aad u burbursana guud ahaan 4 galaas uu ka koobnaa 2 galaas oo kamid loogaba guuray ee markii la arkay inaan dadkan aragga naafada ka aan ku dhigan karin waxa ay lahayeen godad waaweyn oo dhulka daaqadaha oo aad u jajabnaa iyo in siliiga sare oo aad u liitay waxa ay wax ku dhiganayeen xaaladda ay ku dhiganayna waxay in samuradu ahaayeen kuwi hore isla markaana dhas badan lahaa markii aanu kala dooranay guud ahaan 4 galaas ay ku dhiganayeen aur kulanmi mar labaad bi group kooda fadhiisteen waxa isku qiimeeyeen lacagta aanu haysanay iyo waxaan ku qaban karno waxaan doonay laba galaas oo kamid inaan focus ka saarno labada galaas waxaan waan kala hoyeen islaabeenimadkii subaxii hore waxaan ku soo kalaanay iskuulka waxa ay mar labaad group ku soo kaxaysteen engineer-kin qiimeynta markii aanu qiimeynay engineer-kin oo eega waxaan ustagnay todobaadis waxnimo suuqa waxaan soo iibsanay alaabino muhiimka isla stadiis waxnimo waxaan soo rogashay mar labaad alaabti keeno in hawshana halkii ka bilaabatay markii ay miidiyuhu ka qaateen cadeymaha u baahnaayeen إن مركي أبارة أفرت قبل منو جودها وحصائد لعطي شقدي أنتي الشقدي سعتنا تيم كلبها وحمر والبا تيم كقريب كمدي كرميرس الشقدي سو سعته وحكلا تيم كقريب تكلا على بها نسيري يسوي مني يعني وحيمان وحكق منو وحكمدها تدك النافذة إن وح أدو قد بنشر نشروين كنت تدك عادي استعمالان سقول كاسوح ولا هل شر نشرو أدو قد بن أو ككم من لا أفرت شر نشرو تدك أرجع النافذة كلا دواعي ذكوا يلا أودي مركي قارخ ذكوا ترن ترون شرين وحنا نسمين الله بكا بدو ميت كمدها وحنا كرجن سلوبك سهل يقف كستور نافين نصف ذو جود بكره وحكلا نقابنا دولك إن فلورك hoose oo iyaguna godad lahaa waxaanu ka buuxnay godadkii intii sibir baahnaa waan kabnay waxa kalaan wax ka qabnay waxa kamid ah daaqadaha galaasada oo u giran 10 daaqadood kamid aan bedelnay dhamaantood
waxa kalaan wax ka qabanay kuraasta kuraasta barki dayactirka u baahna waa dayactirnay bar kalaan waan ku soo kordhinay anagoo anagoo ku miisaameynay dhaqaalaha aanu haysanay resource kan oo muhiimka waxyaabaha kalaan qabanay waxa kamid ahaa ee tiimku qabteen xilliga kuleelaha la soo galay aawadi galaaska waxaan ku xidhnay marwaxdo waxaanu bedelnay samuradaha waxaan isku daynay oo kale inaanu mar inaanan ka fikirin waqti xaadirkan dayactirka aanu ka fikirin waqtiga dheer waxaan u qaban karnay iskuulka waxaan isku daynay materialka iskuulka ay u baahnaayeen inaanu soo yibino guud ahaan badanka materialka ay kamid ahaayeen mishiinka braille-ka ee waraaqaha wax ay isticmaalaan qalinka ay ku soo qalinka ay wax ku dalooliyaan iyo usha ay ku socdaan badanka qalabka waxa ugu soo koysay Kenya meel laga heli karo markaan wareysanay maamulka iskuulka taasina waxayna siisay caqabad labaad baan ugu noqotay teamka ugu kooban laakiin waxaanu dooranay waraaqaha isticmaalayaan oo markii maamulka iskuulka wareysanay baahi aad u qabeen inaannu iibno rubuc sanad wax ku dhigma markii noo qiimeeyeen waraaqaha isticmaalayeen oo ilaa kamid ahaa 1000 waraaqood ay kamid ahaayeen kadib waxaan u gudubnay inaannu iskuulka leer ku soo xidhnay iskuulka bilaaleer ahaa waqtiga kuleelaha la bilaabmayo guud ahaan galabnimadkii waxaan iskuulka u bilownay inaanu iibino qalabka nadaafada oo goobta goob nadaafad qalab nadaafad yaaleen ma ahayn waxaanu nadiifinay iskuulka hortiisa oo dhan waxaanu soo iibinay qalabka dhulka lagu xaaro kuwa xashiishka lagu rido iyo waxyaabo kale oo u sahlayay in dadka nadaafada ay ku adeegtaan dhulka ku nadiifiyaan waxyaabaha kale aan wax ka qabanay waxa ka mid ahaa in aanu isku filaysinay kharashkii la nasiiyay iyo maxay ahaatoy waxaanu qabanaynay waa mahadsantihiin dhammaantiinba soo jeedinta wanaagsan waad ku mahadcelinaynaa waxaan bilaabi doonaa qaybtii su'aalaha oo ani iyo asxaabteyduba idin weydiin doonaan su'aasha koowaad ee idin weydiinaya waxaa weeye kharashka la idiin dhiibay intee le'eg baa idinka soo hadhay intaad hawsha ku fuliseen marka la eego bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kharashkiina loo dhiibay waxaa noo soo hadhay oo imika net balance aanu haysanaa $10 iyo badh ayaa net balance noo soo hadhay oo aanu haysanaa wixii voucheris ahaayee aan wax ku soo iibsanay dhammaanna waan isidana iyagoo dhammaystiran oo aan waxba naga maqnayn inay soo dhammayaa loo baahnaa mise inaan isticmaashaan baa loo baahnaa maya inaanu isticmaalaa loo baahnaa laakiin wax wax noo goynaysay noqon weydo transportationka intaanu suuqii usoo socono ka soo socono gaadhiga intaan ku kaxaysanaynaba may noomay noqon su'aasheeda labaad waa dad indhaha naafada ka ah dadka aad sheegteen inaad wax la qabanayseen kharashna waxaad gelisaen sabuuradihii marka maxay uga baahnaayeen sabuurada dadkaas horta guud ahaan sida cad umay baahnayn dadka aragga naafadka samuradaha laakiin laba meelood baan ka fikirayna markaan mashruuca qabanaynay mashruuca waxaa la noogu diray face ujeeddada koowaad la noo diray inuu aha dadka aragga dadka naafada ah laakiin iskuulka waxyaabahaan ku doornay waxaa ka mid ahaa inay gelinka dambe ku dhigtaan dad baahan macnaha dadka danyarta ah si volunteera loogu dhigo qur-aanka iyo diinta marka qodobka aanu ku dooranay samurada wuxuu ahaa in dadkii naafada markaan wax u qabanay ay kana mid tahay facilityga galaas looga baahay inuu samurad yeesho in loogana faa'iidaysan karo brojeka labaad ee ah dadka naafada ah in wax loogu in dadka danyarka inay gelinka dambe wax ku dhigtaan okay su'aashaeda ugu dambaysa intaanan saabteeda uga bixin light baad soo geliseen yaa damaanad qaadaya bixinta korontadaas mise berika maalin la isticmaali waayo oo kharashkaasi beerdarobo ayaa noqonaysaa waxaanu ugu talagalay insha allah oo doonaynaa inaanu haddii eebeedmo insha allah sida caadiga anagu hanay dadka bulshada u shaqeeya sida caadiga ta koowaad aan ka fikirnayna iminka waqtigan aynu ku jirno maadaama ay tahay waqtigii kulaylaha islamarkaana ay noo sheegeen inay daaqadiina ka jajaban yihiin islamarkaana galaaska aan duhurkoo kale waqtiyada kulaylkoo kale aan la fadhihi karin sababtaan marwaxdaha iyo leerka ugu soo gelinay taasay ahayd talabaadna waanu ka wada hadlaynaa annagaaba ka wada hadlayna waxaanu jecelnahay insha allah wixii aanu anaguna ku tari karno inaanu ku tarno maamulka iskuulkana aanu kala hadalno in leydhkaas la bixiyo insha allah iyo sida caadiga iskuulku maadaama dowli yahay sida qaybaha officeka oo kale iyo leydhka loo bixiyo in loogu daro iyadana waxaan uga soo tallaalay halkii officeka weyn uu gaga jiray oo kale aan ugaga soo tallaalay marka insha allah inaanu kala hadalno taasna inoo qorshaysantoo qorshahayga ku jirtaa insha allah maamulka iskuulka okay bismillahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsan tihiin kooxdiina kalkaal waxaad qaadateen inaad dayac tirtaan iskuul ka mid a iskuullada baahiyaha gaarka ah afar iskuul ayaydun mid ka doorateen hal iyo laba sababtaad uga doo waad sheegteen inaad mid doorateen laakiin hal iyo mid baad sheegi doontaan bal sababta aad u sii doorateen talabaad ma jiraa qorshe inkastoo saaxiibka ismaaciil idin weydiiyey bar idinka weydiiyey idinku waad maalgelin baad ku samaysaan iskuulkaasi inaad maintain garaysaan amba leer ha noqoto amba wixii aad ka qayb qaadateen inaad samaysaan ha noqoto ma intood maal geliseen masa aad kaga tegaysaan mise waxaad ugu talagashaan inaad maintain garaysaan oo waqti ilaa ka waqti kolba aad soo eegtaan wixii aad maal geliseen inay sidii aad u maal geliseen ay wixii u socdaan
بسم الله سؤال شكرا لك جوابها محاد كل دورتين قابتها نحو هاي ترى ضع صوب مرتين عدو قدورتين وحياة هاي وارون وحنو مرني تراهن أفر ملو أفر جوابا مرني صوبتها نقدورنا نحو هاي هيد إن مركان عندنا كوسا ميني وحنا لا وحنا نقطة قابتي وجو مهم سنيد وجو باهذا وجو بدن قبتي ماش عسى يضع أي حسين مدن تاعي نمام كدوك سجن له وداجين إن عن مدو نوح ضيع ترى الله سمين أنا جمر كانوا عرقنينا أي نقطة ماشة وجوه بانة وجوه باهذا بدن لا كوف لينكرنا قرشة هيجا. and سيدوك كلا and ميلها and واحد نقطة دورنا سكول كان جواها كلا واحد وين قاركود واحد نتقنيني ميلو كرا أكو تران واسكع الصبا أي هدو تولي بري لق بريك المعلم بلقى سعر كرا بركاين المتين سكو سميني أنا دبو دبو هجاتنا أنا مهم بهين ماشي ما دام يكرو كتاين بري تولي لقى سعر كرا هدا دبو هجاتنا وصل واحد نقطة دورنا تلاوادنا واحد وين اسکول کی مدرسه که گفته گیستن که گفته گینو مرنبه که گفته گینو مرکز تو هانو چهله هی اینانو کسانو گندونه انشالله و مر ولبو هانو چهله مقاله هرگیسه اما میله هانو چوگنه اینانو عدهانو سپرانه اینان که تگینو هانو کسانو گندونه انشالله و هانو چهله اینانو انتا کران که یکی هانو چوگنه اینانو انشالله چوک تینو و مر ولبو نیمانو انشالله وحی فاسیلیتی سو به هی اینی وحی حوالا اینانو کوگرب چوگنه چهله انشالله بسم الله الرحمن الرحیم aad baad u mahadsan tihiin kharashaadka aad u isticmaasheen dayactirkan guud ahaan muxuu ahaa guud ahaan waxaan isticmaalnay oo nagu wareejiyay kharash ah kharash dhan $100 $100 okay waa yahay su'aashayda labaad waxa weeye laydhka oo kale hadaan dib ugu yara noqdo walaalkeen su'aashiisi oo aan mid u dhaw maxay hawaday layrka qolada maamulka ee dugsiga mar ee gacanta ku haysay markii hore baahid maxay hayday wuxuu muddada meesha ay dadka dhibaateysan wax ugu dhigayaan ee marwaxad u baahan ee bulshada inteedii nuglayd ah maxay hayday sababaha ay iyagu uga fikiri waayeen ama markii dambe had iyo jeer layrka marka la soo xirayna cidba mas'uuliyadiisa qaada marka mas'uuliyadda ma idinkii maxay hayday maal gelinayay ayaa mas'uuliyadda qaaday mise qoladan maamulka ee meesha joogtay ayaa maxay hayday hawl ay ka gaabiyeen oo imika markii loo dayac tiray mas'uuliyad iyagu ay la wareegayeen oo ayay ahayd ku qornaayeen aan abul maasanta marwo aan waxa weeyaan mas'uuliyadii marka koowaad aan waxna laga wareegay maamulka guuday iskuulka ayaa yiri anaga mas'uulka noqonna maadaama markii hore iskuulka la wareegay talaalay meeshan uga soo talaalay de ay meeshii iskuulku intaa aanan saacad gaar ah u sameeyno ay isla iskuulku intahay talabada kale waxa weeyaan waxa ay ahayd gaas xaggooda ka jiray oo iskuulka waxay noo sheegeen inay in badan u dalbanayeen qaybtaas aan indhoolayaasha ama dadka arag naafada ka qaybtooda inay in badan mashaariic u dalbanayeen waxa madaxweynaha ku xigeenka iskuulka yimid ay kala hadleen in qaybtaas dayactir lagu sameeyo isla markaana ay in badan u baahnaayeen iyaguna ay doonayeen cid u gelisa iyo hawlo waxay ugu geliyaan ayaguna raadinayeen in badan u raadinayeen buu noo sheegay mas-uuliyadiisina iyaga ayaa nalaga wareegay insha Allah aan dibna waan isku noqon doonaa insha Allah su'aasha ugu dambeysa waxa weeye su'aal baan ku soo noqonayaa haddii la idinka guuleysto haddii baa dhacday in la idinka guuleysto maxaad is leedihin waa la idinka guuleystay gruubkeedna tartamay haddii idinka guuleystaan kama soo qaadi inay idinka guuleysteen maxaad is leedihin waa la idinka guuleystay oo barnaamijkiina ka dhiman aad baad maasanta horta activity kastaad qabanaysaa weakness iyo strength baad ku yeelanaysaa waxa hubaala inaanu inta badan intaydii wanaagsanayd ka sheekeynay ugu yaraan annagu inkastoo aan rajaynayno inuu guuleysto laakiin waxaan hadaan isleenahay waa la idinka guuleysan doonaa waxaan isleenahay waa la idinka guuleysan doonaa ugu yari malaha waxa weeyaan $10 aanu soo reebnay maxaad u isticmaalayeen taalo $10kaasna wax kale umaanaan soo reebine xisaabtu markii ay socotay bay dib u soo hadhay waana $10.5 aan waxaan ku kharash gareeyna waan weynay waxaan is leenahay in iskuulka ka tagina anaga steam kormeera markan kormeera laga yaaba qalabka nadaafada aad ka qiimaha jabin in wax iska bedelaan taa ku kharash gareeya ana intaas su'aashu kusoo kabay aadna wad maasanta dhamaantii maadsantiin markana waxa madasha soo galay tartamayaasha ka socda jaamacadda Francis Fanon magacaygu waxa weeyaan Xamse Axmed Yusuf aan ah gudoomiyaha kooxda
kooxdayda magaceeda waxaa la yiraahdaa Haygabin. Waxaan matalinaa jaamacadda Frontis Fan University. Waxaan ku tartamaynaa ama shaqadeyda waxay ahayd inaan goob waxbarasho ama dadka adeegyaha baarka baahiyaha gaarka qaba aan goob waxbarasho ama galaas ay leeyihiin aan dayactir ku sameyno. Waqtigan la siiyey wuxuu ahaa 24 saacadood. Lacagta loo dhiibayna waxay ahayd ee bashaqada ku jirtayna waxay ahayd $1,000. Haddaan ka sheegay hawshaysay u bilaabatay, waxaanu bilownay toddobadii habeenimaan bilownay shaqada. Shaqadeedu way noo bilaabatay anaku, oo shaqada si fiican bay noogu socotay. Meesha aanu tagnay waxaan ka bilownay inaan meesha indhaindhayno, aan meesha saahayd eegno. Meesha aanu tagnay, qolka aanu tagnay waxaa qol maran oo carruurta loogu talagalay in ay wax ku bartaan, waxna meel qaybna ku ciyaaraan. Laakiin facility-gii loogu talagalay qolkaa ma oolin. Qolku roog keliya yaalay, gidaaradu way marnaayeen, xabad samuurada qolka taalay. Haddaba anaku maxaan qolkii ka bedelnay? Qolka waxaanu ka bedelnay, horta markii ugu horreysay qolka waxaan ku dhajinay wallpapers wax la yiraahdo. Wallpaperska waxyaabaan ku dooranay waxay ahayd carruurtu waxay ka cabanaysay Down syndrome and autism. Xanuunadana way ka duwan yihiin xanuunadii kale. Marka carruur haddaan tusaaleed ka soo qaato qofka Down autism koo kale, meelaha bright environment-ka ah abnormality aanba kuma soo baxo, aanba u necab yahay. Soo waxaan maskaxdooda ku degtaa kalaarada blue-ga ama green-ka. Soo anagu waxaanu sameynay wallpaperskaas waxay ka koobnaayeen hadday blue tahay, hadday green tahay, way kala duwanaayeen, ay waxyaabo ku sawirnaayeen. Laba, waxaan keennay meesha toys lagu talagalay carruurta yaryar in ay maskaxdoodu isku bedesho ama imagination-kooda ku shaqeeyo. Laba, waxaanu keennay buugaag carruurta lagu talagalay carruurta baahiyaha gaarka qaba. Saddex, waxaanu keennay meesha, afar, waxaan keennay meesha kuraasi ay ku fadhiistaan. Anagu meesha shan, waxaanu keennay first aid kit. First aid kit-kaas wuxuu ahaa carruurta haday maskax ahaan waxaan u sameyso waxyaabo way isgaarsiin karaan. Marka in lagu daweeyo si degdeg ahaan lagu hagaajiyo ayaan u keennay. Shan, waxaanu keennay bahal la yiraahdo trombolin. Trombolinkaas waxay qabataa marka loo eego dadka carruurda Down syndrome-ka ama autism-ka, maskaxdooda iyo murqahoodaba si fiican bay u koraan, ba development-ka maskaxdooda u shaqeeyaan. Saddex, waxaanu keennay buugaag ay wax ku sawiraan oo maskaxdooda development ahaan kor u kacanaysa. Waxaan keenay ay baadho ay wax ku qorqori karaan oo carruurtu si fiican maskaxda ahaan. Waxaas oo dhan ba waxay ahayd inaan maskaxda carruurta kobcinno. Ta kale aanu keennay waxay ahayd waxaan kusoo dhameynay shaqada waqtigu nagu yaraa oo aada waqtigu noogu koobnaa. Shaqada waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey maamulkii meesha joogay. Waxaan weydiinayaa meesha aad doorateen ee ay carruurta baahiyaha gaarka ah qabi ku jireen, imise meelood baad ka doorateen? Waxaan ka dooranay ilaa 3 iskuul oo ka mid tahay indhaha, dhagaha iyo bahalkii dadka physically ee curyaanka ah ayaan ka dooranay iyaga oo autism iyo Down syndrome qaba. Goobtana magaceedu maxaa weeyaan? Goobta doorashada. Waxay Haygabin Center baa la goobta. Waxay ku taalaa? Waxay ku taalaa Boqol Jire. Marka imise meelood baa ku yaala Hargeysa oo baahiyaha gaarka ah iskuulada baahiyaha meelaha xarumahaas? Horta inta badan way yaryihiin. Markan aan ku leeyahay yaryihiin waa tiro aan dad 10 gaarahayn. Horta inta waddanka ku yaalaba dadka baahiyaha gaarka ah qaba tana, laakiin waa tii specifica u ah dadka autism-ka iyo Down syndrome-ka qaba. Mid kale oo dadka autism-ka iyo Down syndrome-ka qaba waddanka ku talaamashad. Waxaa tiraahdeen mar laba meelood baanu ka dooranay, baa tiraahdeen marna saddex. Marka horta iskuulladan baahiyaha gaarka ah leh waxaa jira qayb maqalka ah, waxaa jira qaybta aragga ah, waxaa jira qaybo kale oo maxay ahayday maskaxda ah oo dhowr ah. Waxaynu ognahay qaybta dawladda, xagga dawladda oo kale dhakhtarka wey qayb dadka waalida abaa jirta oo macnihii haddii laakiin inkasto iskuul tani sorry waxaa jira special needs-ka qoladan kale la yiraahda iyaguna qoladan ah carruur baa halkaana joogta. Marka maadaama oo santarkani uu yahay sidaan anigu ogahay santar private ah oo gaar loo leeyahay maxay ahayday oo dad diaspora ahi ay maxay ahayday ay gacanta ku hayaan, miyaanay jirin qaybo kale oo naafada ah oo caruuri joogto oo maxay ahayday uga sii baahan maalgelinta? Waa su'aal fiican. Waxaa jirta markaa markaan carruur ka hadlayno, waxaan anagu dooranay carruur bay ahaayeen
ساتشكت وارون تطبع أبا فنجرية لكن يو قلدو واتبرعات ده سكول جيجيوي سكول كانوا أحب الله جمع قاعدة وفري ده كاريك ثانية وح أبدي ده دنيرة مثل بعد وح ترتاح سكول كاسي وح سكول ده كلك كدور بيني سكول كات ثمان قف كليا كتيرة ثمان قف سيلو كتيرة ده كوتيزم كا قف كعادي جو معلن كعادي جو حبوا مريكرو معلن تبرن أو كتب تبرن أيه الله ديجا مركب لبادي قف با هل معلن باو ديجا مركب ثنا ثاسين وح كقيب قاعدة نسا ماشي مركز توي كوامن تاي مركز تو قلب كده سويبين سو كان فعل بدني هاي لكن مركز تو ماشي كت قف نقطه وقت يكوجي يري هاي لعات يكوجي يرت هاي أرض يا تاي جيبي سوا فرات سوا هيستا وكوجي يران يا إن ماشي ماشي أسيف عن الحقوق قبض أوكي سؤال توصلني ذو الدين يا إن إذا كنت صدق دينني قاب كاس كدورتين وقاب عنكية سما لقيا بهضين إن أنا كدر سن لهيدين قاب كدوش قيسين قاب كفي عن إذا لش قين لهيد وفي كدر لهيد سؤالش كلاني ذو الدين وحوي كن دولار بات شاكتين عيال اللي ذن كن مالقلي إذا كنا كن كاد دولار بات كو هول قشين كن كي دولار سيدي وقوص حسنات ما واستعمالشين وحبا إذن كسو هاري وحديريات كدرتين بلتان نواد واد نوشيك دونتان بسم الله الرحمن الرحيم سؤالش ونويدي مضانوه مركا كوبات وحي هيد حدي اللي ذي كبدل لها ممبر ممبر كينا كميدا لقو بدل لها شئان قبر دمره ميوح قبض كينو يسك بدل لها كله يا ميوح قبض كينو يسك بدل لها يهرت أوحي قدر ألم بأق حصي يا شيء وحا أنك أنا صوح شيء ما أنا نهين أنا قو ضد صوح شيء ما أنا نهين وحا أنا حو شيء كام عدا أنا كسو عنا إن متلنا يا نحولتي that's why وأنا كو قصبناين كل بجروب كينا لوك على قيبيو أم بس ديك وحالة سوك هاي الرعيو إن أنا أمرك أو أقاضنا إسلام أمرك أنا سؤالش لباد النويدي سواح يحد ميادو يستعمال شهر كون كي دور اللي يدين بيبي على أتمي وجه هورتا مركا الله ايغو حقابات كميشة عنو كاقباني مركا الله ايغو حقابات كميشة عنو كاقباني وحانو سلان هاي وحقابات كينا وحي استاهشاء قباتين لعاكتا اللي يدين بيبي لعاكا بضن وحانو كومين ما يزكرين خرش كي ايغي خسارة هيغي شغادا انتو قو بضن هيفي ليفتن كي بنستوليشن كي وحيابه يوردن أناغا اياه شقعانتا كو قباني That's why waxaanu aaminsanahay boqolkiiba dheeraad inaannu lacagtiina loo dhiibay aanu cala atami wajiga uga soo baxnay marka labaad walaalkay waxaan ku darsanayaa jawaab yar oo markii ay marwada weydiisay waxaan jecelahay in maadaama meesho diaspora qaanta ku hayso meel kasto oo furan oo baahiyaha gaarka ah oo furan qofun baa qaanta ku haya dadka meesha ku nool iyo dadka meeshan kale jooga wax loogu dhigaya anaga way noo sinaayay madama waqtigana la siiyay had only 24 hours waxaanu markaa doonaynay in meesha ugu fudud ee allahumma salli ala sayidina muhammad uguna baahida badan oo naan soo wada tirakoobi kareen dadkaasi een lacagtana loo dhiibayna sida ugu fara badan uguna fiican aan ugu isticmaali karno iyadoon islahayn dadka meesha maamulka ka ahi facilitation fara badan ayadiin abuurayaan sida daraadeed baan ku xulanay meesha ama santeen su'aasha ugu dambeysaadin weydiinaya جوابي هنا وحيك موضوع ماشي ذي كهول فضودين إن أتجلسين لعقتي وحات المانتين ترى الكلاس كله تبانق فيها بعد سدوا كلا المانتين إن يشيران حرمة كلا كلاس كلا كن توقف في فديان بركة ماشي باهدة ده يكون نيد دقالة يرسوس في عن هاي ستي إن إذين فضودات شقدا ملوران كرايات هوشي جلسين أو ما إذا جلين ماشي دقالة هان أقول باهدة بدنيد دوا سؤال في عن marka aad leedahay meel idin haboon aad ku doorteen horta number 1 meesha caqabad baa taalay meesha research ma yaalo wadanka ah cida oo baahiyaha special needs ka qaba oo ku qoray yahay meel laga dheegan karo time koon ugu yaraa awgeed midda labaad goobtu ma yahay goob ay yaalaan facilities ay wax ku dhigan karaan that's one ku sheegay markii hore waxaan ku 19 qof waxa loo doortay qofkii maamulka haa waan weydiinay 19 qof oo kaliya haysan meeyay tiray 200 qof ka badan baan hayna laakiin macallimiin uma hayna bay tiri iyo agab iyo meel wax ku fariistaan iyo meel wax ku bartaan that's why aan u qaadanay aan u dooranay meesha okay iskuulada kale marteen baahi ka daran ma qabeen kuwan iskuulada kale marnay marka loo eego indhoole iyo waan ku kala qaaday physically iyo mentally kuwan uu laftooda kuwan baan ka hadlayaa kuwan mentalka mental ka ag physical ka iyo mental ka marka special needs ka labadaas loo kala qaybiyo qaybtana ka daruurisan kana baahi badan mid kale ma jiraa mid kale ma jiraa qaybtan baan ka hadlayaa isla qaybta doorateen meel kale lagu hayaa meel jirta Hargeysa may Hargeysa ma jirta Hargeysa inta xogaalkayga bas wadan dadu soo baahal mar ma isku raaciya
waayo waa maadsantiin labadiina tiimba waxaanu ku soo gabagabeynaynaa laba su'aalood oo isku mid ah labadaas su'aalood waxaan ka codsanaynaa inaad jawaabta koobtaan oo su'aashu ku ekaataan jawaabteeda su'aasha koobaad waxay leedahay habka aad shaqada u qabateen markaad eegtaan tiimka kale ee isla shaqada laydin diro kale loo diray maxaad kaga duwan tihiin ood kaga guuleysan kartaan kaas waa su'aasha koobaad su'aasha labaadna waxaa weeye waa tartan meeshii qolun baa guuleysanay qolalna waa laga guuleysanayaa haddii laydinka guuleysto maxaad isleedahay waxaas iyo waxaasaa laydinkaga guuleystay ta koobaad waa maxaad ku guuleysateen haddaad guuleysataan ta labaadna maxaad ku guuldaraysan kartaan haddii laydinka guuleysto bismillahi raxmaan raxiim aad baad mahadsantiin faanaliska iyo tiimka loo tartamayada guud ahaan kartaal frontier action team waxaanu isleenahay waad ku guuleysan kartaa haddii fatiga aanu qabanna waxaanu ku qabanay tiimkida misi wata koobaad iska jawaab ku dhalisiyey waxaan ku gadagudanay saacad ka hor waqtiga iyo sida guddoomiyihii warka talabaada mashaena way ku guuleysata waxaa koobka ah habka aan waxa kulannay oo ahaa inaan dhammaan iskuulada wada marno fadhiisanno kala shaadhayno kula dooranay isuulkan dooranay baahiyihii ka jiray deecadaantii deecadaantii ta saddexaada mashaena way ku guuleysan kartaa waxaa koobka ah waxqabadka aanu qabanay oo iskuulka lagmada aqoon wax kaaba isladoo dadka baahiyaha gaarka ka bixi karaa taasaanu samaynay kow shayga koowaad aan isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa waxa weeyaan tobanka dollar iyo warka aan nagu soo haray ayaan isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa idinka wey bismillah alxamdulilah wasalatu wasalaamu ala rasuulillah waxaan ku guuleysan karnaa haddaan idhaahno tiimka kale kaga guuleysan karnaa number one waxaanu dooranay special leaderska qaybtii mentalka ahayd oo caruura ilmaha caruurta ahi markuu yar yahay haddii lasoo kacan qabto oo dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa la bedelo hadhow wuxuu noqon karaa qof noloshiis ka difaaca oo qeyrkii kaga gala talabaadan kaga guuleysan karnaa waxa weeye lacagta ay saaxiib tiimkayga saaxiibkada ay soo celiyeen lacag ka badan baan soo celinay anagu waxaan soo celinay 160.54% ta aan waxyaabaha isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa anugu imika horta waxba iima muuqdaan aad isleedahi waa lagaaga guuleysan karaa hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaya ciddii laga badiyey ee tartanka ka hadhay bal aynu daawano waayahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan caawa labadiina tiim iyo waxaad soo kala qabateen iyo kolley midka aan isleenahay uu soo baxay iyo midka caawa waa ku haray goobtan aan isleenahay kadib markaan isleegnay guddi ahaan annagoo dhammaan qadarinayna dadaalka aad iyo aad ka wanaagsan ee soo qabateen waxaan isleenahay tiimka caawa goobta ku haray waxaa weeye tiimka guuldaraystay waxaa weeye tiimka haygebin waad mahadsantihiin waana dadaasheen waad dadaasheen dhaqaaqina saaxiibadiin hambalyeeya si idinkoo qoslaya oo faraxsan u hambalyeeyahuushuna ma istaagto haddii maanta lagaa guuleysto maalin kalead guuleysan kartaa aad buu mahadsan yahay guddida jajka iyo daawadayaashii martiqaadka waanu u hambalyeynaynaa de horta kolleyba labada nin mid unbaa guuleysan lahaa guulna laba nin kama wada qosliso waanu u hambalyeynaa aad baan idin mahadsan tihiin insha allah guul baan idin rajaynaa daawadayaal intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa qaybta hore ama gabagabadii barnaamijkii tartankii dhexmaray labada jaamacadood ee new generation iyo french finance oo ahaa laba halqadood oo kala dambeeyey runtiina dadweynuhu ay si fiican uga dhugteen barnaamijyadii ay ku tartamayeen sidii loo kala saaray iyo hawshii cusleed ee guddiga garsoorka ee barnaamijka ka qabteen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlanadii iyo garsoorkii kala duwanaa barnaamijka ku kala garnaqay iyadoo labada kooxad ay soo bandhigeen runtii barnaamij aad u qiimo badan oo ay adagtahay runtii in lakala saaray waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya iyaguna labada jaamacadood tartamay si gaara waxaan mar kale u hambalyeynayaa jaamacadda new generation oo nasiib u heshay inay noqoto guuleystaha barnaamijka tartanka adeega bulshada ee habeenkan caawaa waxaan dhammaantiid ku dhaafaynaa waa dhinaca halabuurka barnaamijkan professor r iyo dhammaan bahlooda kale barnaamijka ka qeyb qaatay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu